kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka duhurnimo ee jarnaalka dooya dheer media waa maalinnima sabti ah taariikhdu waa 1-ka bisha 8-aad 2020-ka qodobada wararkeenna aad duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka soomaaliya oo mar kale digniin culus u dirtay beesha caalamka iyada oo sheegtay in ay dhaqso u joojiso bumbuuninta ay ka samaynayso xilka qaadistay ra-iisul wasaare xasan cali khayre madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor oo magacaabay xubnaha galmudug ku matalaya guddiga fartamada ee shirka ka dhacaya magaalada dhuusamo reebe turkiga oo imaaraadka kula xisaabtamaya ficillo xunxun oo ay ka geysteen dhowr dalla ururada bulshada rayidka ah oo ka hor yimaaday magacaabis ay sameeyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka soomaaliya qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jarnaalka dooya dheer media ee daawasho wanaagsan isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilownay dowladda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay beesha caalamku joojiso buunbuuninta iyo falcelinta tirada badan ee ay ka samaynayso xilka qaadistii dhowaanta lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudan ee xasan cali khayre dowladda federaalka soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay hanjabaadda beesha caalamka ee ku aadanay tallaabadii baarlamaanku uu xilka uga tuuray ra-iisul wasaare khayre oo markii dambe sheegay inuu isagu iscasilay una qaatay danta shacabka soomaaliyeed agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed oo ka qayb galay dood adag oo ay qabatay b b c-da laanteeda afka soomaaliga ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaaddaasi isaga oo gaashaanka u daruuray eedeymaha ay usoo jeedisay beesha caalamka maaqdaraadayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka soomaaliya mudane axmed ciise cawada isaga oo saxaafadda kula hadlaya magaalada muqdisho uu sheegay inaysan u dulqaadanaynin bumbuuninta iyo brobagandhada ay wado beesha caalamka sida safiirada iyo qaramada midoobay ee ay u adeegsanayaan baraha bulshada sida dadka dhallinyarada waxa uu sheegay waxaasi inaysan ahayn sixitaan ee ay tahay wax la hadlaynayo iyo fawdo lagu dayayo soomaaliya axmed ciise cawad ayaa waxa uu sheegay in soomaaliya aysan ahayn dad wax loo yeedhiyo sideedana lagu yaqaano madaxda soomaaliyeed in go-aankooda uu gaaru yahay aysan ahayn dad wax ka suga dantooda innaga danteenna iyo talooyinkeenna annaga ayay gaarnooyin wixii talabixina ama wixii caawin ah waa inay beesha caalamku soo marsiisaa waddada loogu talagalay laakiin qof xil laga qaaday iyo qof loo dhiibay ma aha shaqa ay soomaaliya ka hayaan beesha caalamka ayuu sheegay axmed ciise cawad agaasimaha guud ee madaxtooyada soomaaliya ahna afhayeenka maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale isaguna sheegay in beesha caalamka waxa ay sheegayso aysan ahayn wax soomaaliya la xidhiidha ama iyaga wax ka khuseeyo tallaabada soomaaliya iyo sistemka dowliga ah ee ay wadaan inaysan ahayn mid iyaga loo geynayo oo iyagu ay ansixinayaan balse soomaalidu ay xor u tahay soomaaliyana ay tahay dal xor oo madax bannaan cid wax loo yeedhinayana aysan jirin beesha caalamku wadda ayay leedahay waddadeeda ha soo maraan haddii kale waxa ay wadaani waa dacaayad in baraha bulshada ay ku faafiyaan waxyaaba aan loo baahnayn oo madaxda soomaalida ay qaswadayaal beesha caalamku ku tilmaanto waa hadal aada xun oo aan la qaadan karin ayuu sheegay agaasimaha madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed wuxuu sheegay in madaxda soomaaliya aysan qaswadayaal ahayn ee ay yihiin dad sharci lagu soo doortay islamarkaasina sharcigii ku shaqaynaya dowladda soomaaliyana ay tahay mid waddadii loogu talagalay iyo sistemkii dowliga ahaa ee dalka lagu horumarinaya ka shaqaynaysa umana dulqaadanayno dacayadaha riqiiska ah ee dadka qaar ay wareejinayaan safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya ninka lagu magacaabo dolan yamamoto iyo sidoo kale safiirka midowda yurub nicolos baralenga iyo qaramada midoobay ayaa baaqyo isburinaya oo tiro badan soo saaray iyaga oo dacayad xoggani ay ka dhex muuqatay waxyaabaha ay soo saareen marna uma jilcayno dheegna uma dhigayno waxyaabaha la bumbuuninaya danta dadka iyo dalka soomaaliyeed ayaanu ka shaqaynaynaa beesha caalamku haddii sidaas ay nagu garab taagnaanayso waa sax haddii kale annagu uma joojinayno qasabna ma ah in iyaga aan danteenna kala hadallo ayuu yidhi cabdinuur maxamed axmed dhanka kale madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor ayaa isna waxa uu magacaabay guddiga uga qaybgalaya guddiga farsamada ee shirka magaalada dhuusamo reebe
madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari iyo qorqor ayaa magacaabay xubnaha maamulkiisa ku matali doona guddiga farsamo ee ka socda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ee kasoo tala bixinaya hannaanka doorashooyinka dalka. xubnaha galmudug matali doona ee u magacaabay qorqor ayaa waxay kala yihiin cabdi maxamed jaamac oo loo yaqaano cabdi waayeel iyo kamaal daahir xasan guutaale. horey waxaa sidoo kale xubnaha matali doona usoo magacaabay puntland jubbaland hirshabeelle dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir. dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa matali doona saalax axmed jaamac wasiirka tasduurka cabdi cali raage oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, caadil sheekh oo sagaar oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, iyo cabdiraxmaan mucaawiye sheekh ibraahim oo isaguna ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. maamulka gobolka banaadir ayaa waxaa matali doona saara cali xasan taatusha iyo cabdulqaadir muxyiddiin axmed dalxa. madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa waxa uu magacaabay in maamulkiisa guddigaasi ay ku matali doonaan maxamed cabdiraxmaan dhabancad wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda iyo cabdiweli cali cabdulaahi agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland. madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam ayaa isna waxa u magacaabay in jubbaland guddigaasi ay ku matali doonaan xirsi jaamacgaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xamse cabdibare guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka jubbaland. madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdiwaare ayaa waxa u magacaabay in guddigaasi ay ku matali doonaan maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo sidoo kale cabdul maxamed faarax makaraan madax xafiiseedka amniga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle. dhanka kale dowladda dalka turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay si adag ula xisaabtamayso dowladda dalka imaaraadka carabta. wasiirka gaashaandhigga turkiga ninka lagu magacaabo hulusi akara ayaa waxa uu sheegay in imaaraadka carabta uu yahay dal lagu shaqaysto oo dalal kale u adeega military iyo siyaasad ahaana sidii la doonana laga yeelo, isaga oo cambaaraynaya faragelinta imaaraadka ee liibiya iyo siriya. ayaa akara waxa uu waraysi ku siiyey aljaziira uu ku sheegay in turkiga imaaraadka waqtiga iyo goobta ugu habboon u kala xisaabtami doonaan ficilada xunxun ee ay ka geysanayaan wadamada siriya iyo liibiya. akara ayaa imaaraadka waxa uu ugu baaqay in ay ka fakaraan sida ay u yihiin dal aad u yara iyo heerka saamayntooda isla markaasina aysan baafinin rabshadaha iyo musuqmaasuqa ay ku canbaxaan. wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey imaaraadka inay taageeraan ururo argagixiso oo kasoo horjeeda turkiga, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay inay dhaawacaan ankara. asaga oo ka hadlayay arrinta liibiya iyo wasiirka amniga ee dalka turkiga waxa uu yidhi, waxaan kula talinaynaa masar inay ka fogaadaan hadallada aan nabadda u horseedaynin liibiya ee taas beddelkeeda sii hurinaya dagaalka iyo colaadda ka aloosan dalkaasi. haddii imaaraadka carabta, sacuudi carabiya, masar, ruushka iyo faransiiska aysan joojinin taageerada ay siinayaan afgembiga liibiya, marnaba heshiis lagama gaadhi doono qalalasaha liibiya, ayuu yidhi. dalalkan waa inay ka hor istaagaan khaliifa xaftar inuu ku guulaysto damiiciisa ayna xalliyaan dhibaatada siriya iyo jufra, ayuu yidhi, isaga oo tixraacaya labada magaalo ee uu ku xoogan yahay dagaal oogaha kuwaas oo hadda kusii jeeda ciidamada dowladda liibiya, lana filayo inay dagaalo halkaasi ka dhacaan ayna la wareegaan sida ay rajadu u badan tahay. turkiga iyo qatar ayaa waxa ay taageereen dowladda liibiya ee ay sayaan dagaal ooga jeneraal khaliifa xaftar. dhanka kale, ururada bulshada rayidka ee soomaaliya ayaa iyaguna ka hor yimid magacaabis ay sameeyeen golaha wasiirada ee dalka. war-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlay magacaabidii golaha adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka oo ay sameeyeen golaha wasiirada. qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay sharci darro tahay magacaabida golahaasi iyada oo xukuumadda soomaaliya ee kalsoonida lagala noqday loogu baaqay inay ilaaliso shuruucda u taala dalka. ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa ay tilmaameen in xukuumadda oo si ku meel gaara u shaqaynaysa aysan samayn karin magacaabida, loona baahan yahay in ay u dagaalanto xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. bulshada rayidka ah ee soomaaliyeed waxa aanu xusuusinaynaa hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta inay ilaaliyaan ku dhaqanka sharciga, wixii magacaabis ahna loo daayo xukuumadda cusub ee la sugayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka bulshada rayidka. sidoo kale, qoraalka ayaa waxaa
la sii raaciyay golaha adeega garsoorka waxa uu lafdhabar u yahay garsoorka dalka iyada oo waajibaadkiisa ay ka mid yihiin talab bixinta shuruucda garsoorka iyo soo jeedinta magacaabista anshax marinta iyo batalada xubnaha garsoorka federaalka dalka haddii xubnahani lagu magacaabo sifa aan sharci ahayn waxa aan suurtagal ahayn in uu haqabtiro baahida cadaaladda ee dalka soomaaliyeed ay u qabaan ayay ku sheegeen warkooda si kastaba haatee ururka qareennada soomaaliyeed ayaa horey waxa ay uga hor yimaadeen magacaabida golaha adeega garsoorka oo ay ansixiyeen magacaabeen golaha wasiirada ee dalka iyada oo waayihii u dambeeyeyba si weyn la isu waayo doorashada la doonaya in ay soomaaliya ka qabsanto sannadka 2020 ilaa sannadka 2020 ayaa dowladda soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka haddii ay ka qabsanto doorasho aan qof iyo cod ahayn ay xubno ka tirsan ururka al-shabaab kusoo dhex dhuuman karaan dadka la dooranayo madaxtooyada soomaaliya ayaa waxa ay rumaysan tahay in haddii doorashooyinka inagu soo aadan lagu aado hannaanka dadban ay xubnaha qaar ee baarlamaanka soomaaliya soo aada ay noqon karaan kuwa xidhiidh la leh ururka al-shabaab cabdinuur maxamed axmed agaasimaha war faafinta filla soomaaliya ahna afhayeenka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo u waramay b b c da ayaa hadalkaasi waxa uu ka dhawaajiyey isaga oo xoojinaya riyada ama rabitaanka madaxweyne farmaajo ee ah in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo coda balse cabdisalaan salwa agaasimihii guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee sannadkii 2015 ilaa 2017 oo naqdiyey dooda madaxtooyada ayaa waxa uu ku sifeeyey mid lagu doonayo muddo kororsi arrintaasi oo uu sheegay in dalka aysan diyaar u ahayn in doorasho qof iyo coda xilligani ay ka qabsanto dowladda uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa ay ku doodaysaa in odayaashii xil dhibaanada soo dooran jiray ay markani u yeedheen ururka al-shabaab sannadkii lasoo dhaafay isla markaasina ay kala hadleen arrimaha ay ka mid yihiin in xubnaha baarlamaanka ee ay soo dooranayaani ay noqdaan kuwa taageersan ama ka mid a ururka al-shabaab sidaasi darteed in odayaasha dadka ay soo dooranayaan ay suurtagal tahay in xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay ku dhex dhuuntaan balse loo baahan yahay oy tahay muhiimadda iyo danta dalka iyo ummaddu in doorasho qof iyo coda ay dalka ka qabsanto salwa ayaa waxa uu isagu aaminsan yahay in xilka qaadistii xasan cali khayre ujeedkeedu uu ahaa in la carqaladeeyo natiijada shirkii magaalada dhusamareeb oo ay ugu horeyso in doorashooyinka soo aadan ay waqtigooda ku dhacaan inkasta oo uu difaacay in go-aankii golaha shacabku ay ku eryeen khayro cabdinuura oo meesha ka saaray in ay dhabar jab ku tahay heshiiskii dhusamareeb ayaa waxa uu xusay in codaynta inagu soo aadani ay xilligeeda ku qabsoomayso cabdinuur oo ah afhayeenka madaxtooyada soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid tidhi doorashadu dib ayay u dhacaysaa doorashaduna ay waqtigeedii ku qabsoomayso xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaare hore xasan cali khayrena inaysan wax xidhiidha la yeelanaynin carqalad iyo dhibna ku noqonaynin shirkii lagu heshiiyeeye ka dhacay magaalada dhusamareeb balse waxa uu carabka ku dhuftay in ay noqon doonto mid waafaqsan sharciga doorashooyinka iyo dastuurka ku meel gaarkaah ee dalka taasi oo iyadana shaki badan dhalinayso maadaama oo dastuurka ay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda sharciga lagu muransan yahay ee doorashooyinka iyo dastuurka ayaa waxa uu xeerinayaa in codaynta inagu soo aadani ay noqoto qof iyo coda hase ahaatee saamilayda qaar waxa ay soo jeedinayaan in aysan dhici karin lana aado mid dadban maadaama oo xilligani oo doorashadii waqtigeedii ay soo dhowdahay aysan jirin sistem doorasho oo dalka u diyaarsan taasina waxa ay qasbaysaa in doorasho dadban la aado ayay mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ku doodayaan iyaga oo dooda filla soomaaliya ee ah doorashada in lagu soo aadan inay noqoto qof iyo coda ay ku qeexaan mid lagu doonayo waqti ku darsi saamilayda ayaa waxa ay diidmadooda ay ku saabsanayd in uusan jirin amni iyo dhaqaale lagu aado doorasho qof iyo coda iyo waqti intaba iyada oo cabdinuuru ka dhawaajiyey in shirka magaalada dhusamareeb saddex u dhacayo haddana salwa oo ah agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ansixinta afarta xeer doorasho ee la ysku khilaafay waxa uu ku sameeyey cadayma muujinaya in filla soomaaliya ay rabto waqti dheeraysi
سلوى او سيدو كالاكا فالو دا ارما سياسة دا ايا وحاو شاعا كقادي قابكا مدحلا تلادا هايسا اي كوغو بايااني وقتiga اي ديريستان وحكاستو او دا عيي مركا افيريسو سو جيدين تي قدiga دورا شوينكا ايا بارلمان كبا وحي اي سميان اريد دا رجل وزارة خير انسحن تي افر حير دورا شو سيدا دك دقاها اي مدحوينوه او اسو دوويي انتبا وحا اي كتو سينيسا ان اي ديارينا يانا درو فيه اي marxaladaha uu soo maray meesha laga keenay middan ay ugu jirto ma ahaanayo carabka ku adkayay